ma ogtahay markuu qof aad kuu neceb yahay micnaheedu waa inaad wax dheer tahay miskiinku isagaaba bahdilane waxba wakhti ha iskaga lumin saddex waxyaabood ayaana keena bini aadamku sidoodaba in ay ku nacaan midda koowaad inay adigoo kale noqon lahaayeen hase yeeshee aysan ku gaari karin midda labaad jacaylka dadka kale ay kuu hayaan ee aan iyaga loo haynin midda saddexaad in ay qalbiga ka dilan yihiin hammigoodu uu hooseeyo naftoodana aynan kalsooni ku qabin